nin doonayay inuu tijaabiyo cadaaladda garsoorka deegaankiisa ayaa ay dhintay ku dhaxaasay xabaalihii dadka. Dadkii oo aad arrintan uga xun ayaa dacwad u gudbiyay garsoorihii maxkamadda oo isaguna u yeeray ninkii. Garsoorihii qudhiisa oo ka caraysan arrintaasi ayaa weydiiyey in eedaysanaha eedda loo soo jeediyey uu qabo, isagina kama uusan qarineh waaba uu qirtay. Markii sababta la weydiiyey wuxuu ninkii ku sheegay inuu fulinayay dardaaranka eega oo ahaa in xabaalaha dadka wanaagsan lagu aaso. Garsoorihii mar kale ayuu arrintii ka sii carooday, wuxuuna weydiiyey sida ay ku dhacday falkaasi foosha xun ee isagu uu ku kacay ninkaasi. Maxkamaddana uu uga horsheegayo hadalladan dheeldheesha ah ee aan ku wanaagsanayn. Eedaysanihii wuxuu yidhi, "Garsoore, eegani wuxuu igula dardaarmay laba qodob. Midka koowaad wuxuu ahaa inaan ku aaso xabaalaha dadka wanaagsan. Midka labaadna wuxuu ahaa garsooraha deegaanka oo ah mid aad u wanaagsan inaan siiyo lacag gaaraysa 1,000 dinar. Halkii wax kale laga sugayay garsoorihii ayuu yidhi, "Allaha u naxariista eegaasi wuxuu ahaa mid wanaagsan." Dadkii oo la yaaban isbeddelka ku dhacay aragtidii garsoorka ayaa mar kale garsoorihii wuxuu yidhi, "Ha ila yaabina, markii aan u fiirsaday qisada eegan, waxaan arkay inuu yahay tafiirtii Ahlu Kaaf ee Qur'aanka looga warramay." Thank you.